بدر صاحب كقبل خسرار احمد محمد حاشي ماير كدق مدع عينبا احمد طني عبد حاشي يوسف واي وهريان يسدوا يا شو وزاره دي بدك انت اي ولي وزاره دنيره ضيع يارها اي كرمير كسو سمي حرمها دولته اي وحيلي رول كداي لبدي هبيتي ودبيي وحن ستوسا او حق دغيستان سدوا يا شو وزاره هاسي يوغو شاغين يسو غان خساره ترابلان سيدو كلا وحال كاسي كهدي دوميه قبل خسرار احمد محمد حاشي ماير كدق مدع عينبا او يغونا ورمي خساره سو غاري حرمها دولته ku yaala magaalada Caynaba waana kuwan iyo ka daryar imaas waa garoonkii Caynaba stadium ee qabyada aha way waxyeelo uu ka soo gaadhay qasaaraha roobkii daayay xalay iyo habeen hore aan waa aragtana xaqiiqda naga dambaysay qabcada hore iyo qabcada dambaba uu dunyada walba qabi waha garoonka Allah barbi horna waxa dhagax dhigay madaxweynuhu hore aan hukoomada ee ka joogta markay ololaha ku jirtayna dhalinyarada oo balan qaaday madaxweynuhu dhayna marka waxa la cusaynaa hortay markay dib joojin degdeg ah la soo gaaro balintana in ama geerka guud lagu soo wada wareejiyo ama garoonkaasi uu dhismo waxa ku kaan ka dhacaya shukriye badan ee hawada inay arsi ay dhistay ayaa guri wax soo xaraka ka kuwiin kamee provision sidoo aha ila sabab guri ayaa dumay laakiin hukoomad baa waxa u dirana in gobolkan salaar wax yar ay kaysto qofku iyo qaxootiga yaala ay u baahan yihiin qaxootiga ayaan ka hadlayna qaxootiga u baahan yahay degdeg wax lagu qabto waayo waxa weeye waa dad barakacay meelaha weeytay adinka dhiga habeen horeday meelaha wax yeelayeen oo ka mid ahayd halkii Birmidka oo xidhan oo 2016kii la dhisay oo isaga khasaare saaran uu geystay qoysadii gaadiidka la dhigi jiray ay qaadeen waa kala kormid dad shacab ah wax u geysteen oo kala magaalada dhexdeeda oo guriyaa 4 koono 2 koono dumeyn inta kale oo laga gaado way u baahan tahay oo taasina waa mid in badan balanqaad badanna ka yimi xukuumaduna ogeyd tii hore ee tan dambaba maaye wixii magaraasa dhismayaashan dumeyn qaar lama wareegin oo dee gacantii dawladda ma soo gelin kuwa waxaanu la socodsiin doonaa ku dadkii dhisay oo wali jooga haa kuwa kale ee magaraasa wixii ahayd inaga caawin karaan wixii la wayna qabsan karna xataa lafteeda labanka hadda daatay nuurin laha noqotee garoonka taa garoonka oo ay maalin horena ay ciyaalku abashiisa noo sheegeen qaaday sideedoo bixisaa walibana dadka ballanka fuliya ee lagu xisaabtay madaxweyneena kamida warkaan isla gaadno aan ciyaalka aynaba warayga sugaan waan ka hawlgeli Abdirasaaq Aadan Abdulle Star TV aynaba.